بسم الله الرحمن الرحيم. وحن دوني إن كهذا لو موقف ك حسب جوطني قضية كده بربرة وحنيد طبعا كي عشيو دمبيس حسب جو أنا جو حسب جا موقف كيسة كهذا ليا إن تاني حرمين بنا نو كسي هذا شني طبعا كي بيشي ديسمبر إن هدي جو أنا كا تعرف الله يكون كلني سو شركة دي بيو البربرة ومرخا كان عصتضنا أي وراق ورتهي تشامبر في كوميرس وراقها قري بنتورد أقول باقني مرخا وديسمبر ستيدي تمن كيدي إن الحكومة تسافر جلسو سيلوغا باق صدين دخيت حرنتو نصيب ضرر تورد أو فردي ذا ما يدعين arintii loo soo joobin ganacsada waraaqda qeyl dhaanta ah ee direen ibidna waxa dhacday in 12 cishada ka dhixnayd shalay baa leeyahay lagu heshiiyay in ganacsada waxba kama aan maqal mas'uuliyiinta dawladda ayun bay noo sheegay in la heshiiyay heshiiska ay noo sheegeen ma raba maanta in aan kaga hadlo isla dhibaatooyin waaweyn leh waan loo baahnayn waxa kale horta taa ka horreysiin lahaa horena waxa u jirtay sanad kan ina shan iyo toban maalmood xidhnayd kadib maantana toban bay xidhnayd maalinkii soo dakadi xidhanta waxay khasaare ku tahay dhaqaalaha waxay khasaare ku tahay dakhliga ummadda iyo miisaaniyadda dowladda oo dee lacag soo geli lahayd baa baaqanaysa waxaasoo dhanna waxay ka timid mas-uuliyad darrada fadhiidnimada iyo karti la-aanta xukuumadda talada haysa ayaa ka weligeedna taariikhda berbermay dhicin inay xidhnaato maalin ina maalin xidhnaato mar hore shan iyo toban maalmood bay xidhnayd imikana toban bay xidhnayd arrintii aad baan runtii ugu xunnahay mana aha un halkana waa caado iyo ma garanaysaa dhibaato dowladdeeniyo imika noqotay dowlad fashila intaa markaan ka gudbo shalay warkii ay noo sheegay wasiirka ganacsiga uu noo sheegay ay yidhi waanu dhammaynay wuxuu yidhi waxaanu ku dhammaynay in kororkii ay d b wel samaysay un la meel mariyo ganacsatoduna way aqbaleen ganacsatadu way ku qasbeen inay aqbalaan ganacsatadu inay go-aanka aqbalaan badeecadoodiiyo meesha waxaan libnayd way qayliyeen waxba loo qaban kari waayey shixnadahan iminka yaalla markay la baxaanna kolley talooyinkooda inay meelo kale kala soo degaan sida iminkaba bilaabeen weeye ama inay dadka isku dhaafiyaan qiimaha kororka oo dadka fuulo looma baahnayn kororkan xilli lagu jiro sicir barar mid loo baahnaa mu ahayn wasiirka shalay markaa arrintaa uu sheegay ee uu markii dambena xoojiyey maarayaha dekedaha siciid runtii iyaduna nasiib darro kaloo dhacday weeyey waana taansaa ka doonaya halkan wax ka yidhaahdo waa marka koowaade waxay meel mariyeen oo laysla qaatay kororkii miceeshada muxuu ahaa kororkii qiimayaasha khidmadda adeegyada ay qabato dekeda oo boqolkiiba konton la kordhiyey konteynarada labaatanka fiida boqolkiiba afartanna la kordhiyey ama wax ku dhow ama labayo soddon boqolkiiba labayo soddon kontainerada afartanka fiida kuwa aan kontainerada ku jirin iyagana boqolkiiba dhowr iyo afartan la kordhiyey waxaa kale oo jirta oo wasiirku inoo sheegay in arrinka shirka ay ka qayb galeen isaga iyo wasiirka maaliyadda miisaaniyaddiiba iyaduna golaha hortaalla miisaaniyadda hore waxaynu ugu baaqnay sicir bararka in iyadoo xaaladan sicir bararka ee lagu jiro in dowladdu ay wax ka qabato miisaaniyadda golaha horta halle wasiirka maaliyaddu wuxuu ku soo daray isagoo markaale sicir bararkan ula dagaalamayna oo mudnaanta koowaad siiyey haddana ee dagaalkii loo baahnaa muu kenina wuxuu yidhi boqolkiiba toban miceeshada ka dhimaynaa muddo lix bilooda sidaa markay tahay iyadoo aan u go-aankaasi marka horeba ku filnay inuu sicir bararka wax ka qabto baa haddana d b wel kordhisay khidmaddii adeegyada ay dekedda qabato ee kontainerada marka shalay markii laga hadlay arrintaa ay yidhaahdeen ha meel maro korarkii macnaheedu waxa weeye sicir bararkii iyo wixii waxba nagama gelin gal waxaan idiin sheegaya siduu go-aankaasi macnaha uu leeyahay tusaale koobanna waan soo qaadanaya gabdada briiska ee kontonka kiilo ku jira
markay dhexda berbera simaado $2 iyo 42 senti ama 19,000 oo shilin iyo 200 ayaa waxa ayaa saaran oo 14,000 kamidana ay ashuur dawladeed tahay 5,000 kamidina ay tahay kharashka container hadaba imi marka la ila waa la DPL waxay kordhisay xidmadii saameyn bay ku yelanaysaa taa macnaheedu waxa weeye 5,000 DPL qaadi jirtay marka la xisaabiyo kororkan gabdadii 8,500 shilin bay saartay 8,500 shilin ayay saartay dawladda haddii aan xisaabinay iyadana 910 ay tirii oo ka jabinay waxa weeye 1,400 shilin bay dawladdu jabisay ashuurtay ku lahayd gabdada DPL-na 5,000 bay saartay gabdadii wasira kama aan waxa weeye 4,400 la dawladda yar gabdada wixii saarnaa yaraysay 5,000 DPL ba kordhisay marka 4,000 iyo dheeraad ayaa saaran oo DPL uu ka yimi iyo khidmadeeda iyo adeegeeda 4,400 bay intii ay shalay ahayd ka qaalisantay wax ka qabashadii sicil bararkuna meeshay ka baxday si korodhka DPL uu meesha looga saaro dawladdu waxay u baahan tahay 38% ina hoos u dhigta muxuu ahaa cashuurta ay ka qaado badeecadaha raashinka iyo maceeshada 38% waa inay hoos u dhigtaa waxa ay ka qaado iyadu markaa kadib bay sicil bararka usoo gudbi kartaa waxa ay ka qabanaysaa marka waxa weeye sicil barar lamaynaan dagaalamayna dadka waxa loo quminay oo loo quminay erayga san isticmaalaya muxuu ahaa arrinka kororka khidmadaha waa dadkii u dhiigga laga jaqayo waa nasiib darro weyn runtii aada baan uga xunahay aada iyo aada baan uga xunahay maanta marka go-aanka shalay ay la qaadatay DPL wasiirka ganacsiga wasiirka maaliyadda ay la qaateen iyadoo sicil bararkiiba la gaadhin 104 wax ka badan bay miceshadiintii hore ka qaaliyoobisay sicil bararkiina waa halkiisii waxba lagama qaban taa horta inaan ka idhaahdaa baan doonayay baarlamaankana waxbaan fari doonaa marka oo miisaaniyaddii horta loo fursaday runtii uu yahay qodobka labaad waxa weeye haddii khidmaduhuba kordhaan shirkadda meesha aynu ka kiraynay heshiiskii aynu la galnay 2016 qodobkiisa 12-aad baa tacriifada ka hadlayay heshiiskii DPL ee Soomaaliland 2016 kaleen baa tacriifada ka hadlayay qodobka 12-aad wuxuu sheegayay in shirkaddu ay awood buuxda u leedahay inay iyadu wax ka beddel ku samayso tacriifada adeegyada ay qabato hadday kordhinaysa iyo hadday hoos u dhigaysa inay awood buuxda oo aan cidina la lahayn inay iyadu leedahay mar horta cusub maaha wax sharcigii yahayd siiye xeerkii aynu wada galnayeen heshiiskii weeye waxa uun qodobkaa hore heshiiska ku jirtay marka ay kordhinayso shirkaddu ama wax ka beddelaysa tacriifada waa inay la tashi la samaysaa dowladda marka dawladda horta markay kordhinaysay barigii dhaweyd way la tashatay tuunkaasi uu lagu jiray inaanay tala la-aan iska kordhina shalayna wasiirku wuu qiray marka horta wax cusub may ahayn oo dawladda kumay cusbayna dawladdu waxay la soo qaadatay bay marka hore korodhkani ahaa waana sababta ay ugu dambeyntii arrintii ku dhammaatay in korodhkii la meel mariyo xukuumadda shalay wasiirka ganacsigu markuu hadlay wuxuu yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynay ganacsatada iyo DPL arrinkaana wasiirku run kama sheegayey DPL iyo xukuumaddeennu kororka way ku wada socdeen oo waa lagala soo tashaday markaa midhaana run kamiu sheegay wasiirku dhexna kama ahayn dhinac buu ahaa dhinac DPL way la soo tashatay waanu qirtay shalay qodobkaan aynu ummadda u caddeeyay baan doonayay xukuumaddu qayb bay ka ahayd in la kordhiyo waa lagala tashaday waana sababta sidii ay arrintu noqonaysay ugu dhammaatay qodobka saddexaad waxa weeye shirkaddu waa macaashtoon marka ay kordhiso khidmadaha adeegyada ay qabato macnaheedu waxa weye macaashkeedii kordhinaysa macaashkaa kordhaya shirkadda waynu la lahayn saami waynu ku lahayn shirkadda 500 shan sano oo ay shirkaddaasi joogtay wixii macaash uu inoo noqonayay 500 saamiga aynu lahayn kuma jiraan miisaaniyadda miisaaniyadda qaranka kuma jiraan wasiirka maaliyadda oo laga waray si BBC-duna
وكل مركز مركز لو ودي شركة ما يمعاشين سما يمعاشين دويلها رجس ما لنا خلنا نقول شو يجي شركة ما يمعاش حكتي أنو خور قالنا إيه باريتان كي يجي أتانا نحس في قطني سنة تكلم بعض كوني الله بيلا واتنك شد هي تون مليون أو دولار يجي لا لا بيه تون مليون شم بقول أكون أو دولار أي شركة معاش سواء إنه كهرينو شن مليون شم بقول أكون إلى أفر مليون شم بقول أكون معاش لعقتها سيكون تشرتو ميزانية الدولة أي مكان هرت على قولها وكيلها مركا معاش كيش شركة إنه والله هين حم بين نقولنا هاي تدي إنه حتى معاش كوي حكيه لي إنه وحين حق والله هنا تينا لو جمس صدر من حاجة تكتا ما ده حتوية دي تكتا لعقتها مركا حكومة دينا يشركته لابدوا معاشتهم ومتر هرسو مالان بهذه المعاش وصول نقضة ميسانيته ودى خوشيرو أمريكا وحلقة قبطة بيها وحلقة قبطة وحبا رشادة لقى قبطة ما يدعب ذات تحسينها ميسانيته أمريكا وارتها اللي قولها نكو ميشيرتو مركا شركة المعاش كي دي أن حقا ولا هينا هاتا إنو تذكر هرسو مالان هاي إنو قمت صول نقونا إدى الله سوق هذا تكرر كو حكومة دا أيو تشيبب كي ذكور عميد حتوية دا أمين مذول لكي أسنا وقضب قدم دولينا نو افتيمية دادك aan qodobka saddexaad shirkada DPL sida heshiiskeenu aha sagaal qof oo boodaba yeelanaysa DPL berber talaayda saddex qof baa hadina ku yeelano marka DPL go'aanka kordhinta khidmadda adeega ay qabtay gaadhayso miiska ay ku gaadhayso saddex qof baa hadina noo fadhiya oo Soomaaliland ka socda iyaguna lix bay hadina yeeshaan saddexdii qof ilaa maanta reer Soomaaliland oo geen la magacaabay hadii la magacaabay cid ay yihiin lama yaqaano marka miiskii ay DPL go'aanka ku gaarisina cid bay noo fadhiday markii ay cidina cid ay tahay inagu garan mayno si loo soo xulayna ma naqaano madmadu badan baa ku jira halkaan xalaal iftiin baa la qashay umada wax loo cadeeyo xubnaha DPL ugu jira DPL berber boardka Soomaaliland ugu jira ee marka go'aanada kororka khidmadda la qaadanayo talada kula iyo sida loo soo magacaabay marka laba jeer bay noo ognahay go'aanka mar saddex qof oo ay dawladdu magacowday baa boorka fadhiya inagu ma naqaan cidayna waxa si madmadu ku jiro inaan garanayn baa loo magacaabay mar labaad kana markay isla soo qaadatay DPL oo saddexdii qof ay inaga boorkoodii wixii ku jiraan dawladdu walaal tashaday raalli bay ka noqotay mar saddexaadka macaashkay ka sameyn doonto kororka khidmadda adeegyada ay kordhisay wixii naga soo noqon lahayd naguma soo noqonayaan meel kale maraya walaal usanaya lacagtaasi shirkad way macaashtay intii dood qaftaa anaga ma jiraa dadan oo wasiirka maaliyadda ogeyn wuxuu xaq ummada ugu leedahay shan sano ay joogtay warbixinta maaliyadeed haday khasaartay haday macaashtayba in baarlamaanka la horkeeno lagu soo lifaaqo miisaaniyadda ma dhicintaasina BBC-da wuxuu ka yidhi gaf baahayd ummadan inuu raal gelin ka siiyo Saad Cali Shir ina kan Saciid la yiraahdo maareeyaha dakada waxa noo keenay inaan garanayno isagu waa board authority wey waa gaasime dakada board ke DPL berber saddex qof baa loogu jiray oo hawlaha khidmad kordhinta iyo waxan loo qaabilsan waxaan halkan ku xujeynayaa xukuumadda inay dadka u soo bandhigto cid ay yihiin iyo sida uu magacowday waasina raalli bay ka ahaayeen waxaan ku soo gabagabeynayaa baarlamaanka farriin uga diray iyo wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga oo dhinaca iyagana farriin diri doono baarlamaanka waxaan leeyahay weydii horta la miisaaniyadii kow mar haddii la meel mariyay kororkii khidmadda adeega ay DPL samaysay waxa weeye wasiirku miisaaniyadda uu idin soo gudbi leeyahay sicir barka waxba ka qabanay meesha way ka baxday horta waad ogaanaysaan golaha boqolkiiba 83 waa in cashuurta hoos loo dhigaa si DPL kororkeedaas meesha looga saaro boqolkiiba 83 markaa kadib baad sicir bararka wax ka qaban karaysaan marka boqolkiiba 10 yuuro aan ka goynay waa waxba kama jiraan cashuurta waxaan ku talinay boqolkiiba 70 oo boqolkiiba 83 ka mid ah ay tahay DPL uu kororkeeda meesha laga saarayo ay isku goosanayaan
inta kalena boqolkiiba dhowr iyo afartan kalena ay sicir bararkii waxtarley waa inay ku sameeyaan boqolkiiba shan iyo dabaatan waa inay hoos u dhigaan miceshada sonkorta dariiqda bariiska saliidda kuwa waa baarlamaanka u diray laba baarlamaanka waxaa kaloo diraya in macaash way macaashtay dekada berberi $13 million bay macaashtay annagaa caddaynayna wixii macaashka aynu ku lahayn oo boqolkiiba shan iyo soddon ahaa oo shan milyan iyo dheeraada inay miisaaniyadda ka muuqdaan baa laga rabaa golaha wakiilladu miisaaniyadda kuma jiro haddaanu sacadogeyn annaga saacadna ha la weydiiyo warbixintii maaliyadeed iyo warbixintii waxqabad ee shirkadda aynu saamiga ku leenahay xaq baa loogu leeyay wallaba saddex wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga inay iscasilaan baan halkan uga baaqaya kool haddii aanay xoolihii ummadda u ilaalin karayn kool haddii aanay la xisaabtami karayn shirkadihii aynu saamiga ku lahayn mar haddaanay ummaddii u naxayn hawsha way gabeen waanay ku fashilmeen mar haddii dekadii 10 maalmood iminka xidhnayd horena sanadkii gudihiisa 15 maalmood xidhnayd weligeed taariikhdeena may dhicin waa nimay u bannay dadka kuraasida cid hawshan qaban karaysa ha timaadee idinkana u bannay aan idinlaahay si gaara wasiirka ganacsiga waxaan u lahay madaxweyne ku xigeen baa la ii sheegay inaad doonaysid ummadda ka doonaysid in ummad hogaamin kara oo naxariisteedii iyo damqashadeedii le ma tihid baa yacmishtari baa tahay wasiir weli adigoo af umadeed ku hadlaya kumaanaan aray had iyo jeer xagga sunbatootaintee baa yacmishtarkay ku korodhay adduunkay ka korodhay waxba kama helaan waxaasaad shubaysa war niyo ummadda u bannayn ummaddana madaxweyne ku xigeen sidaan ugu noqon mayn reer somalilanow wakaa saajin somalilanow wakaa saajin waxaan markaa halkan leeyahay dadkii reer somalilan way arkayaan dawladoodu uma naxayso uma damqanayso sicir bararkii waxba kamay qaban waxa miisaaniyadda ku qorana waa afkubaadsi golaha wakiiladan marti ugana arrintaa inu wax ka qabto hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland.